السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان داوداشينا كحرن جنال كينا دار نوتريشن سنتر كسودو دمان تنا إن شاء الله دو إلهي رادو نحا نو سعودي برامج كي إي بي آي ترينيج تلالكا مان تنا دو إلهي رادو إن شاء الله وحنكو قادنينا نحوري وحنو سوا قادري تلالكا وحيابها وانت بدن لحي ميلها ولحي ريرو وحيابها وقسيو ee maanta inshaallah duula yiraado waxaan qaadanaynaa in qaabka loo siiyo waxaan aanay target disease Somalia ee cudurada inta badan wadan walba waxaan ahnay waxa bartilmaameys u ah cudur special u ah markaas oo diirad lagu saarayo in cudurkaasi looga tilaalo wadanka marka in Somalia marka laga hadlaayo ee ayadana sidoo kale cudur ayaa special u ah cuduradaas oo ayadana target ay saareys waxa kamid aanana BCG oo hore oo hadafkeedu ah in qof cunuga laga tilaalo ee tuberculosis mise TB da marka qaabka vaccine schedule aan qaadanayna maanta jadwalka talaalka ee vaccine waxaan ka qaadanayna vaccine ka nooc u yahay ee due to age ayadoo la fiirinayo da'da la siinayo maximum age da'da ugu badan meesha ugu badan ee qofkan oo hadhowdi lagu siin karo iyo dose inta la siin karo iyo diluent inuu baraxan yahay in kale route laga siinayo iyo site kisna oo arki doona hadduu ilaaraado marka talaalka noogu horeeyay waxaan dhahnay wuxuu ahaan jiray BCG allaha BCG waa talaal BCG waxaan dhahnay talaalku waa BCG waxaa la siiyaa BCG cunuga atabas cunug markuu dhasho waxaa la siiyaa laba talaal oo arki doona BCG iyo OBV0 waxa la laho BCG waxaa la siiyaa atabas cunug markuu dhasho la siiyaa ilaa uu ka gaaro wanya hal sano of eight ilaa hal sano ka gaaro waa la siin karaa cunuga haddii qofka bs cunuga markuu dhasho maamada aysan geynin xarumo caafimaad ah asigoo todoba lix bil jiro haddii lagu keeno waa loo bilaabi karaa wax dhib ah mala jiro ilaa cunugaas uu ka gaaro wanya laakiinse hadduu wanya gaaro cunugaas lama siin karo dooska la siinayo waxaa laga siiyaa inta badan 0.05 ml ayaa la siiyaa until goorma la siiya until 1 month cunuga halka bil jiro ilaa hal bil laga gaaro waxaa la siiyaa 0.05 ml la siiyaa 0.1 ml goorma la siiyaa beyond age of 1 month wixii ka dambeeya hal bil ilaa sanadka laga gaaro 0.1 ml la siiyaa diluent anemia BCG da yes manufacturer supply dilute sodium qoladii soo saartay sodium chloride ayaa dilute ku soo sameysay ruutka laga siinayo mise angalka laga siinayo waxaa kamid intradermal waxaa laga siiyaa BCG da cunuga waxaa laga siiyaa maqaarka ayaa la siiyaa intee laga siiyaa horta ila fahan root iyo site root waxaa lahaa meesha laga siiyo root angalka laga siiyo angalka laga siiyaa waxaa lahaa root site-na waxaa lahaa meesha laga siiyo ruutka laga siinayo BCG da waxaa lahaa intradermal maqaarka laga siiyaa intee site-ka goobta laga siiyaa upper arm gacanta mur marka la qeybinayo waxaa qeybtan upper arm lahaa meeshan waxaa la mid arm lahaa qeybta u dambeysa oo aan dhahayno ayadana waxaa lahaa wax loo yaqaano arm loo yaqaana marka waxaa laga siiyaa qeybta upper armka oo anticubitalka ka koreysa waxaa loo yaqaana left weliba qeybta bidaa garabka bidixda laga siiyaa midigta lagama siiyo talaalka xiga hepatitis B mise OBV0 ay dhahaan meelaha qaar laakiin hadda mise hepatitis B aan noo dhexgalay imala laakiin cunuga markuu dhasho waxaa muhiim ah in la siiyo BCG da iyo OBV0 hepatitis B kusoo daray hepatitis B waa loogu soo daray hadda atabaad laakiin hepatitis B inuu inta keena ma ahayn bento ku dhex jiraa waa arki doonaa hepatitis B ga cunuga markuu dhasha la siiyaa atabaad within 24 hours 24 saac gudahooda laga siiyaa ayaa la siiyaa waxaan dose la siiyaa waxaa 0.5 ml ayaa la siiyaa diluent mi yahay no wax diluent ma lahan waxaan laga siiyaa meel loo yaqaan intramuscular maqaarka ayaa laga siiyaa wuliba waxaa laga siiyaa mid side left boodada bidix ayaa laga siiyaa mid side best maxaa boodada bidix ayaa laga siiyaa OBV0 asna waa arki doonaa cunuga waa oral boril vaccine 0 oral bolida waan qaybinayaa OBV0 OBV 1, 2, 3 aan u qaybin doona marka OBV0 cunuga waxaa la siiyaa atabaas markuu dhasho ayaa la siiyaa within fast 15 days markuu dhasho hadda siin weyti laba isbuuc kadib waa waxaysataa 15 beri gudahooda lagu siiyaa
laba daroba la siyaa dosage la siinaya waa laba darob wax dilewent abarxaand ma lahan oralka afka laga siiyaa sidka laga siinayana waa iska oral marka meelaha xarumaha markaad tagtid inta badan cilmaha waxay u bilaabaan b c g da iyo o b v zero ay siiyaan b c g da iyo o b v zero marka b c g da cunug waxaa la siin karaa dhahnay markuu dhasho atabaas ilaa wanyaa ka gaaro meelaha laga siinayna waa arkay doska la siinayna waa 0.5 ml cunuga jiro halka bil wixii ka sii yar iyo sidoo kale 0.1 oo la siinayo waxaa loo yaqaano ilmaha ka weyn halka bil marka iyo o b v zero ay siiyaan oo dropka ah marka cunuga markuu qaato intan waxaa la siiyaa markuu cumusha kasoo baxo cunug markuu dhasho waxaa muhiim ah in la siiyo horta o b v zero dropkan in la siiyo b c g hore laga siiyo muhiim waay umusha ilaa umusha kasoo baxayo kadib markuu umusha kasoo baxo waxaa loo bilaa waxa loo yaqaana o b v one o b v one i two three uleeya lakiin o b v one aa loo bilaa o b v one maxaa oral polio vaccine waaye maxaa at 6 weeks it means waxa loola jeeda 6 weeks cunugu umusha markuu kasoo baxo bishii 4 usbuuc waaye ee laba markuu 4-5 beri ay dhahaan meelaha qaar marka 4-5 berid waxaa waaye bil iyo 2 usbuuc camal waaye waxay siiyaan ilaa ayagana asigana wuxuu banaan yahay ilaa asigana wuxuu noo banaan yahay wax loo yaqaano o b v ga wuxuu noo banaan yahay till 5 years of age cunug ilaa 5 sano ka gaaraasna waa haddii o b v one ilaa 5 sano waa noo banaan yahay waa la siin karaa cunug haddii aan la siin laga gaarin ilaa waxaana la siiyaa 2 drops wax dilewent mala orala lagaa siiyaa marka haddana o b v two ah imaan o b v two 10 weeks aa lagu dhahay 10 weeks maxaa waay markuu hal bil kadib waa haddana markuu cunug umusha kasoo baxa o b v one aa siisid o b v two bisha kale soo laabaa leedahay bisha kale soo waa 4 usbuuc maahayno bisha 4 usbuuc ahayd 6-10 hal usbuuc kadib asigana 2 drop sidii lay ku siinaysaa haddana kan kale 1 usbuuc kadib leedahay 10 ahayd 4 kale 14 sidoo kale sidii lay loo siinaa qaabka instructionkii le waa micnaha wax kale ma ahan o b v ga la kala qeybiya o b v zero cunug markuu dhashaa lasoo siiyey o b v one cunug markuu umusha kasoo baxa siinaysa ilaa o b v two na sidoo kale o b v three na saas oo kale marka mar waliba marka o b v two aa siisid oo cunug umusha kasoo baxo kadib waxaa leedahay haddana bisha soo socda saacaddan oo kale imaa waa leedahay o b v two aa siinaysaa haddana bisha soo socda saacaddan oo kale imaa leedahay o b v three aa siinaysaa markuu intaas kadib kasoo baxo cunuga waxaa u bilaabaysa wax loo yaqaano benta valence benta wax loo yaqaano bentadeedana benta 1 2 3 aan dhahi doonaa waa arki doonaa difteria bertatus tetanus hepatitis b iyo hib intaasa waxaa laisku dhahay benta marka aan fiirino bentada iyadana at 6 week waxaa waaye 6 week waxaa waaye waa loola bilaabanaa cunug markuu dhasho o b v zero aad siinaysid o b v zero may o b v one marka u bilaabaysid waxaa lala siiyaa benta lala siiyaa fiiri o b v one 6 weeks ahayd benta one-na iyadana waa 6 weeks marka cunug markuu benta o b v zero o b v one afka ka 2 dhibcood ugu siisa benta one waa ugu daraysaa benta one maxaa waa waxaa la siiya 1 year of age ilaa halka sano way dhahaan ilaa 1 sano laga gaaro waa la siin karaa cunugaas 0.5 ml laga siiyaa no dilewent mala intaa laga siiyaa marka bentada intermuscular maqaarka laga siiyaa welib especially waxaa laga dhaha mid site left boodada bidix qaybteeda boodada bidixda laga siiyaa waxaa kuu soo xiray benta two benta two iyadana fiiri waxay la mid tahay markaad siinaysid o b v zero halmar cunug markuu dhashay 2 talaalaan dhahnay b c g da iyo o b v zero la siiyaa marka umusha kasoo baxana benta o b v one iyo benta one aa la siiyaa cunugaas o b v one kiisa waxaa lagu siiyaa at 6 weeks benta one kan at 6 weeks aa laga siiyaa lakiin o b v one-ka waan fahnay waxaan dhahnay cunuga ilaa 5 sano maximumka inta ugu badan lagu siin karo ilaa o b v da 1 2 3 da waa 5 sano ilaa cunuga gaar waa la siin karaa halka 2 drop waa oral waa afka laga siiyaa bentadana waxaan dhahnay benta one cunuga markuu dhashaa la siiyaa ilaa 1 year of age maximum it ilaa 1 sano inta u dhexeyso wixii 1 sano ka badan lama siin karo leenahay waxaa ku xigo waxa loo yaqaano wanya marka 0.5 ml la siiyaa waxaa laga siiyaa intermuscular maqaarkan ka siinaynaa weli mid thitka waaya boodada bidixan ka siinaynaa sidoo kale o b v benta two iyo o b v two a laysa siiya cunuga marku hal bil kadib haddana sidii loo siiyaa mujeeda wanya f h waa 0.5 ml waa intermuscular waa haddana o b v three markaad siinaysid oral bolo vaccine oo three markaad siinaysid waxaad siinaysaa benta three ayaad siinaysaa
penta 3 ayuna waa sidoo kale albalka dib waaye, waxaa siinaysaa 0.5 ml no intermuscular ka siinaysaa. Marka insha allah halahan ayaan rabay inay liidan wadaago, talaaladu way dhimin yihiin. Kistan waxaan filayaa inaad fahanteen. Thank you very much. Soo dhawaada dhammaan asxaabteena.